xaflad lagu daahfurayay xarunta cusub ee Town Campus ee jaamacadda Simat ayaa lagu qabtay isla xarunta jaamacadda oo ku taala Soobe, waxaana xaflada furitaanka ah ka soo qayb galay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ahna guddoomiyihii koowaad ee jaamacadda Simat, Xasan Sheekh Maxamuud, wasiirkii hore ee arrimaha gudaha, ahna guddoomiyihii hore ee jaamacadda Simat, xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odawaa, wasiirro hore, xildhibaano, culimmadiin, ganacsato, ururada bulshada rayidka ah, iyo qaar ka mid ah ardaydii ka baxday jaamacadda Simat iyo marti sharaf kale. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiir Xuseen Cabdi Xalane ayaa ugu horreyn si rasmi ah u daahfuray dhismaha xarunta jaamacadda Simat iyo xarunta hal-abuurka jaamacadda Simat iLab, waxaana intaasi kadib madaxweynaha iyo marti sharafta kale lagu soo wareejiyey qaybaha kala duwan ee xarunta cusub oo ay ka mid yihiin maktabadda casriga ah ee jaamacadda, qaybta diiwaanka iyo xusuus reebka oo ah meel lagu kaydiyo taariikhda iyo xusuusaha ugu waaweyn ee jaamacadda Simat, sidoo kalena wufuuddu waxay indhayndhayn ku sameeyeen xarunta cusub ee halabuurka jaamacadda Simat, halkaas oo lagu soo bandhigay adeegyada kala duwan iyo waxqabadka xarunta oo shaqaynaysay 3 sano ee ugu dambeysay. Waxaa intaasi kadib si toosa u bilaabatay munaasabadda, waxaana kelmadda furitaanka halkaasi ka jeediyey guddoomiyaha jaamacadda Simat, Ustaad Daahir Xasan Carab. Guddoomiyaha ayaana waxa uu si kooban uga hadlay horumarka ay jaamacaddu ku tallaabsatay sanadihii dambe iyo higsiga 2004 ee jaamacaddu ay ku tallaabsanayso, taasoo ay ka mid tahay furitaanka xarunta Medical Science and Technology Campus oo loogu talagalay in ay wax ka bartaan 1,500 oo arday, lehna isbitaal iyo cilmi baaris, waxna ay ka baran karaan 3,000 oo arday. Jaamacaddu waxay soo kordhisay si ay ula jaanqaado kacaanka 4-aad ee adduunka ka hanaqaaday oo kacaanka tiknoolojiyada, ayaa waxay haddana xoogga saartay mawaadooyinka iyo takhasusaadka xiriirka la leh computer science iyo information technology. Waxaa taas la mid ah danta nagu kaliftayna iyadana si loo xaqiijiyo baahida dadka ay qabaan, gaar ahaan dhalinyarada, in la abuuro Simat Innovation Lab oo ujeedkeedu ay tahay in dhalinyarada la baro in si iskood ay u shaqaysan karaan oo ayagoo xamar jooga ama baladweyne jooga ay ku shaqayn karaan shirkad Mareykanka ama shirkad Ingiriisa ama shirkad Chinese, maadaama tiknoolojiyada adduunyadu ay martay in si meel fog laga soo shaqayn karo ama gurigaaga laga soo shaqayn karo. Duruufaha kale aan aragnay waxaa ka mid ahayd in luuqadda Ingiriisiga ay aad wadanka u lahayn infrastructure ay wax ku bartaan, shaqooyinkiina dad badan oo ama Soomaali Kenyan ah ama Soomaali diaspora ay ka qaateen dhalinyaradii dalka joogay. Jaamacadda Simat iyadoo baahida iska jawaabaysay waxay aasaastay Institute of Modern Languages oo xiriir la leh Macmillan Publishers oo manhaj aad iyo aad loo diyaariyey oo qofka Ingiriiska u diyaarinahaya inuu si guudna ugu hadli karo, si akademigana ugu hadli karo, uguna baran karo, waxna ku qori karo la sameeyo. Taasoo runtii dhalinyaradii ka aflaxday ay maanta ay shaqooyin fiican oo ama iskood ay u sameysteen ama ay u shaqo tageen hay-adaha loo shaqeeyo, haday UN yihiin ama international NGOs ama god dowladda ama fasaska tarbiyada yihiin. Jaamacaddu waxay kasaas iyadana markii kulliyadda caafimaadka la aasaasay waxaa barbar socday in iyadana la dhiso isbitaalkii Dr. Sumeyd ayaa loogu magac daray, wuxuuna waxyaabihii ay dadka Soomaalida ku xasuustaan waxaa ugu mid ah mashruucii ama caabuqii COVID-19 in isbitaalku si weyn uga qayb galay oo boqolaal qofna ay ka faa'iideysteen, qaar badanna talooyin la siiyey, qaar kalena talaal la siiyey. Marka haddana insha allahu tacaala jaamacaddu waxay rabtaa inay dhisto campus weyn oo ilaa 15,000 oo arday ay markii wax ka baran karaan, saasi la mid ah isbitaal referral hospital ah ama isbitaal guud oo 300 oo qofna ay seexan karto halkii mar, 1,000 qof ilaa iyo 2,000 qof inta u dhaxaysa oo bukaan eegtana maalintii u adeegi kara. Isbitaalkaas marka waa isbitaal research, waa isbitaal tacliimi, waa isbitaal sameyna. Waxaa marka loo bixiyey si dadka Soomaalidu maadaama wax badan ay hore uga hareen inaan midkan sayniska iyo teknolojiyada aanan ka harin, marka science and technology campus
ayaa loogu magac daray sidoo kalena waxa munaasabada hadalla bagaadin iyo mahadcelin ah ka soo jeediyay madax ka socota culimada ururada bulshada rayidka ah ganacsatada mas-uuliyiin ka socotay jaamacadaha dalka gudoomiyaha naadiga qalinjabiyaasha jaamacadda simad siyaasiyiin iyo marti sharaf kale gudoomiyihii hore ee jaamacadda simad xildhibaan cabdiraxmaan maxamed xuseen odawaah ayaa sidoo kalena ka hadlay munaasabadda waxa uuna bogaadiyey horumarka ay jaamacaddu samaysay gaar ahaan dhanka tasiilaadka iyo agabyada jaamacadda oo ay ka mid yihiin dhismaha cusub si sare loogu qaado adeegyada ay bulshada jaamacaddu u hayso runtii gudoomiye daahir carab gudoomiyaha jaamacadda iyo bahda jaamacadda waxaan ku ammaanayaa in isbeddel aad iyo aad u weyn ay ka sameeyeen jaamacadda intii aan annagu siyaasadda ku maqnayn saaxiibkay sayid cali baa ila kaftamay oo yiri niyow dalkan mu'asasada keliya oo la dhaqaajin la'yahay waa mu'asasada siyaasadda laakiin mu'asasaadkii kale si fiican bay u dhaqaaqayaan waxaan nidhi ayada ruuxeed annagoo si fiican u dhaqaajinayna baa nalaka dabaqayliyoon soomaalida iska reebi weyn haddii odaga qabyadii loo dhammaystiri lahay waxaan isleeyahay xaalku saan waa ka fiicnaan lahay waxaa sidoo kale munaasabadda khudbada ka jeediyey gudoomiyaha hay-adda directe aid ee soomaaliya sheekh xasan badowi waxa uuna gudoomiyuhu dhankiisa hambalyo iyo bagaadin u diray guud ahaan bahda jaamacadda simad waxa uuna ka sheekeeyey taariikhda aas-aaska jaamacadda iyo duruufihii kala duwanaa ee dhaqaale iyo midda horumarineed ee jaamacadda annagu haddaan nahay hay-adda directe aid oo maxaan ku dhaahdaa gacan siisa jaamacadda simad shirkanagii shirkii boordkii maalinta dhaweeyd 15 maalmood ka hor waxyaabo fara badan oo aan isleeyahay guulo waaweyn baad u wada dabaaldegi doontaan intiinaan sharafta leh hebcaawo maalkan ka soo qayb gashay ayaa maxaanku dhahdaa laynka iyo tuubada kusoo wada jira ilaahay idankiisna mid walba goortiisa iyo waqtigiisa ayuu hortiina imaan doonaa olaalaha jaamacadda simad gacanta ku haya gurigan cusub iyo guryaha kale ay gacanta ku hayaan ee hadda gabagabada ku dhadhowna waan ugu hambalyaynaynaa aada iyo aada baan ugu mahadcelinaynaa dhammaan inta kusoo sharaftay jaamacadda simad inay caawa waqtigooda ugu soo deeqaan gunaanadkii waxaa munaasabadda soo xiray madaxweynihii hore ee soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud oo ahaa aas-aasihii iyo gudoomiyihii koowaad ee jaamacadda madaxweynaha ayaana waxa uu si fog uga sheekeeyey taariikhda aas-aaska jaamacadda simad iyo marxaladihii kala duwanaa ee ay soo martay waxa uu sidoo kale madaxweyne xasan sheekh maxamuud bogaadin u jeediyey gudoomiyaashii kaga dambeeyey jaamacadda simad iyo horumarka ballaaran ee ay gaarsiiyeen waxaadalkan aqoonta psychology sociology maxaan ku yihahdaa political science haddaa la bilaabay international relation haddaa la bilaabay ayagana maxaa loo bilaabay international organizationska shaqa looga hela oo ardayga soo baxa xataa weyba laakiin psychology oo kale iyo sociology oo kale iyo waxyaabaha mujtamaca aqoontiisa iyo daraasadiisa iyo istraatiiji u dejintiisa iyo mustaqbalkiisa qaabayntiisa iyo fahamka mujtamacan sida udhisaya aqoomaheedii oo public dadka ninka sociologiga ah inta meel furta sociologana ma yiraahe hay-adaha publica ayuu ka shaqeeya waxyaabaan ugu liitay weli markabta waa ku faraxsanaa faculties badan oo arts oo economics ay ka mid yihiin oo political science ka mid yahay oo maxaan ku yihahday ay qaaraan weydiiyaan faculties noocaas maxaa loo furi waay waa furnay wax dhigtaa la waay even free scholarships waxyaabaha oo soomaali dhibka nice faculty of education simad laga furay oo free waayo la dhahay qofkii dhiganayo waa free ardada kasoo qalin jis waxaan umalaynaa tobaneeye waay laakiin faculties kale ardada kasoo qalin jis waa boqolaal iyo kumanaana dhigatay laakiin maxaa dhacaya oo experience lasugay ardaygii mathalan business administration soo qalin jibiy suuqa haduu imaada shaqo waaye macalin uu noqona qualifyna ma aha ilan bagabondis iskama joogi kara unemployed hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Somaliland haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.84 ama xidig 2.24 tayo waa telesom.